reer caasimada muqdisho ama xulka caasimada ay maasiin tartanka way quruxiyeen garoonka way camireen laakiin ugu dambeyn intaas ku ekaada badna maasintina ay leeyahay galmudug ugu dambeyn waxay u soo gudubtay finaalka tartanka kubada cagta maamul goboladeed sidoo kale gobolka banaadir waxana suugaysa hirshabeelle oo ahayd kooxdii sida la yaabka halkan ku soo gaartay waxa la leeyahay galmudug iyo banaadir galabta wax kasta oo ay awadeen way soo bandhigeen garoonka gudisa ay ku soo bandhigeen ila rigooriyal 6-7 isla sii gaaray marqaati ay laga wadaa wixii dhacay banaadir kubad lagu ma reebin laakiin nasiib ayaa reebay galmudug nasiibkeeda ayaa finaalka geeyay halka banaadir nasiibkeeda uu ka reebay finaalka laakiin waxaas oo dhan waxa ka wadan kooxda nasiibka ay ku sugeysay finaalka tartanka kubada cagta maamul goboladeed sidoo kale gobolka banaadir hirshabeelle in galmudug subaxdii iyo banaadir subaxdii waxay leeyeen waa isugu keemid maadaama banaadir iyo galmudug ay ahaayeen labada xul ee tartanka ugu awood badan marka inay bid subaxdii mid kale harti macna gaar ah ma sameeyeen ay leeyihiin oo labaduba waa awood badan yihiin midka nasiibka uu nasiyo ayaan doonaynaa subaxan ugu dambeyn tartanka xiisaha badnaa iyo kulankii mid ka mid ah ugu waaweynaa inta la xasuusto jiilkan cusub ee ka dhaca magaalada caasimada ee Muqdisho garad garoonka sida Muqdisho galabta intaas ay ku soo gabagabowey ugu dambeyn reer galmudug ayaa caawada baaldegii weyn soconaya waxaanad moodaa in ballanqaadyo hore loo sameeyey oo abaalmarina iyo dalxiisba isugu jiceebtooda galmudug ee markan ay ku guuleysan kareen marka loo eego wixii galabta ay soo bandhigeen ciyaar dhaaftay ayaa la daawaday oo aad u xiiso badneed ugu dambeyna finaalka hirshabeelle iyo galmudug ayaa isugu tagay inay galmudug soo bixi karto aad baa loo sawirinayay maadaama ay tahay xul awood badan ciyaartoy muhiim ah oo xul ahna haysa qaarkoodna ay ka soo muuqdeen koobka ama waxay matalan qaranka soomaaliya heerarkiisa kala duwan reetin ama xulka qaranka soomaaliya weynkaba ugu dambeyn hirshabeelle iyaduna way diyaarsanaad oo shalay ay soo dhaartistaan ka warhaynay xulka kubadda cagta ee Jubaland Rigooriyal ayay ku dhaafeen maantana sidoo kale waxaa la isku dhaafay Rigooriyal ciyaartoyda aad ay u dadaalayaan inkastoo goolasha la iska dhalinay ay yarihiin inta ciyaarta 90 daqiiqo ah maadaama xul walba uu is ilaalinayo oo difaac uu ku jiro laakiin garabta ciyaar furan oo halisi badan la sameeyay si badan la abuuray ayaa la sameeyay gaari laba nin kama wada qoslisa markay Soomaalida tiraadeen ugu dambeyn hirshabeelle waxa ku soo aaday galmudug oo baahi u qabta koobkan hirshabeellena way kasii baahi badan tahay marka loo eego galmudug maxaa kaga baxay ciyaartii galabta aragtidaada kooxda miyaal gabadhi maswey badasay hirshabeelle iyo galmudug finaalka maxaa laga leeyahay ma sanadin Bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees. Airtime xidig 240 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo